asalaamu calaykum. waxyaaba aadan horay u maqal waxaan maanta halkan kugu soo gudbinayaa waxyaaba laga yaaba inaadan horay u maqal. haddaba hadday tahay markii kugu horreysay aad maqasho, meel ku qoro. carabta ayaa waxay tiraahdaa maa xufida fara wamaa kutiba qara. wax walboo la qoro waa sugnaadaan, wax walboo la xifdiyana waa ay fakadaan. kusoo dhowaada muuqaalka. haweeneydii noqotay marwada koowaad ee madaxweynaha laba wadan oo kala gedisan. Garatha Machel ayaa waxaa guursaday 1933 madaxweynihii wadanka Mozambique sanadihii 1975 ilaa 86. 1986 ayaa la dilay madaxweyne Samora Machel. 18 July 1998 waxaa guursaday madaxweynaha dalka South Africa Nelson Mandela. Noqotay marwada koowaad ee madaxweynaha laba wadan oo kala duwan. ninka ugu lacagta badan dunida Jeff Bezos mar buu ahaa garaashle, waxayna taasi ku iftiiminaysaa qofka inuu isbedel samayn karo haddii ay ka go'antay isbedelka. Bill Gates ayaa waxaa la weydiiyey maxaad u shaqaalaysiisaa Indiyaanka oo kuwa dalkaaga aadan u shaqaalay. Bill Gates ayaa ku jawaabay haddii aan joojiyo shaqaalaysiinta Indiyaanka, India ayaa laga furayaa Microsoft kale. duqa difaac ayuu ku jira. shirkadda Coca-Cola oo aynu garanayno dhammaanteen wadamo badan oo adduunkana xaruma ku leh, ma ogta in sanadkeedii koowaad ay iibiday keliya 25 dhalo. haddaba taas waxayna baraysaa cashir ah inaan dhabar adeeg yeelano oo aanan intaan howl bilowno annagoo dhammaynin aynan joojin. wax walba bilowga waa adeeg, balse dib ayay ka hagaagayaan waa haddii dhabar adeeg la sameeyo. waxaa jirta laba wadan oo aadan ka helin cabitaanka Coca-Cola lagana ogoleen shirkadda Coca-Cola, waana wadamada Kuuba iyo Kuuriyada Waqooyi. Haskell Free Library and Opera House waa maktabad ku taala xadka wadamada Canada iyo Mareykanka. dhismaha qayb waxa uu ku tirsan yahay oo xiga dhanka Mareykanka, halka dhismaha qaybtiisa kalena ay ku taala wadanka Canada. waxaana laga helayaa dhismahaasi 2 qol oo isku dhagan oo kala xisaabsan wadamada Canada iyo Mareykanka. wadanka Ciraaq suuqa buugaagta isagoo furan ayaa habeenka laga hoydaa. maxaa yeelay Ciraaqiyiinta ayaa yiraahda kan wax akhriya wax maxdo, tuugana wax ma akhriyo. wadanka Finland ayaa wadanka ugu harooyinka badan adduunka. Finland waxay haysataa rikoorka oo waxa ku yaala 187,888 harooyin iyo jasiiradaha ugu badan oo gaaraya 179,584. isha goronyada waxa ay ka weyntahay maskaxdeeda. Nepal waa wadanka kaliya aan lahayn calan afargees ah. magaca Maxamed waa magaca ugu badan uguna caansan dunida. in ka badan 105 milyan oo rag iyo caruur isugu jira ayaa magacan la yiraahdo. waxaa magacan adeegsada dadka muslimiinta, waxaana loo bixiyaa inta badan wiilka koowaad ee qoyska ama wiilka curadka ah. Facebook waxaa isticmaalay in ka badan 2 bilyan, waxayna ka badiyeen isku darka ama wadarta dadyowga wadamada Shiinaha, Mareykanka iyo Brazil. Tokyo waa magaalo aad u koraysa, waana magaalada ugu weyn dunida markay timaado xagga dadka, waxaana soo xiga magaalada Delhi ee India. 29 milyan ayaa ku nool. waxaa saddexaad ah Shanghai, Shiina 26 milyan ayaa ku nool.